وهيك بلي من كنا عيارها الدونكا اي قطر لابدو كون لابي اي لاباتن وحو كوبكو مريا كلو مدي اقدم بي اي تاش كلاو كلا قادن لها ارجنتين او لابجر كوبكا قادي اي فرانسو اينا لابجر كوبكا قادي سلامر كان كوبكا الدفاع عني سياسكو سوهري محالا فلان كرا احدا او كوبكا لسوق قبل قبينيو ما موسكو كوبكا اي قطر سيدوبو اها سندكن falanqaynta ciyaaraha ayaynu qodobadaasi kuwa kale ku eegi doonaa waxa igala qayb galaya Luqmaan Maxamed Farax oo toos ugu jira Dooxa waxa uu ka tirsan yahay warbaahinta MMTV Luqmaan soo dhawow studiyahaana waxa ila jooga Maxamed Axmed Deysan oo ciyaaraha ka faalooda labadiina maasantina barnaamij ka soo qayb gashan aan ku bilaabo Luqmaan Luqmaan bal waxaad inooga waranta dhowr iyo labaatankii maalmood ee koobka adduunka oo Qatar ka socday sida ay xaaladu ahayd dalku sidoo u xiiseynay dadka kala duwan ee imaanay balna dhexgeed dooxa caawa ee maxamed xaraare wadmaasanta adiga iyo deysanada ee maxamed sidoo kale socoto dalkan qadar waxa uu marti galiyay koobka kubada cagta ee adduunka sanadka 2022 ah markii ugu horeysay ee dal islaam ah iyo dal carabeed oo ku yaala bariga dhexe uu marti galiyo koobka kubada cagta ee adduunka dawladda qadar markii koobad maxamed waxa diyaarisay garoomo waaweyn oo kharash badan ku baxay waxay diyaarisay goobo fara badan oo ay dadka degitaankooda xitaa hadii ay dawladdu ka bixisay ay ugu talagashay in aan dalka qadar xidinaan kuwa in meel ay degaan oo xitaa maraakiib guriga ah ayaa dalka qadar u diyaariyay goobo tiro badan oo dadka degan ay diyaariyay sidoo kale dalka qadar maxamed waxa uu diyaariyay kareenada loo yaqaan mishrada basaska adeegyadaas oo dhammaan soo dastiri ah tahayna markii uu reesay meel koob kubad cagta adduunka lagu qabanayo ee adeegyadaas oo kale ay dowladda bilaashato 220 bilyan lacag lagu qiyaasay ay dowladda qadar gelisay koobka cagta adduunka kubadda cagta adduunka sanadka 2022 inay marti geliso dhaqaalaha ay ka faa'iideysana marka la barbar dhigo waxa in badan oo badan ka badan inta ay gelisay dalka qadar waxa ku soo qulqulayay inta koobka kubadda cagta adduunka uu socday marti yuuniba daawadayaal kala duwan oo ka imanaya daasaha dunida kuwaas oo taageerayaal u ahaa dalalka dalalkii xaday iyo xulalka hadda istaagsan ee final stage-ka ciyaarta finalka sugaya inay ciyaaraan sidoo kale maxamed xaraaro halka waxa ay yimid badi madaxda dunida ayaa inta koobku socday yimid sidoo kale madaxda dunida ayaa la sugayaa inay yimaadaan xilitaanka koobku ku beegan maalinta axadda maalinta dadka tirada badan ay ka soo qayb galayay maxamed oo dowladda sadar marka laga tagay koobka kubadda cagta diyaarso arrinta kale ee weyn ee xusida mudan ayaa inay diyaarisay shacaarinta diinta islaamka oo dad badan ay raadisay eedaamka ku baxaya dadka ama dhalinyarada xilqaamay ee dumarka ka imanaya Luqmaan waa kugu soo Luqmaan aad u maasanta waa kugu soo noqonaya hadalo badan oo xiiso leh qodobo aan sii dulmari doona ayaa taabatay balaan imi kanaan u imaaday deysanay adna labadi lab dhowr iyo labaatan maalmood ayaa ka hadlaysay ciyaarahan ee koobka adduunka ee waxyaabaha aad dib u xusi karto koobka intuu bilowday ilaa iminka waa isleedahay waxyaabo ku cusub weyaan koobkana mucjisada leh maxaad nooga sheegi kartaa sida aniga iila muuqato waxyaalaha aniga iila cusub waxay yihiin ciyaarihii adduunka oo ka horreeyay kooxaha finalka imaanaya ama kooxaha badi doona ama kooxaha iska soo bixi doona wax dhan waa la iska sii ogaay laakiin hadda waxaa u malaysaa in ay wixii xoogaa isbedeleen aysan sidii hore aysan ahayd oo kooxii xataa loo maray jiray xoog badan inay leeyihiin xoog badnaa inuuna jirin kuwii loo maraynaay inay hooseeyaan inaysan hooseynin oo u malayso in xoogaa laysku soo dhadhawaaday oo kubadda cagta dhinacii awooddu ku haysa jir inay dhammaatay inkastoo yurub iyo latin america xooggooda u ahay oo haddana labadii koox ay joogaan inkastoo koox afrika ay soo afaraysay haddana qaabka markii la fiiriyey marka hore waxaan aaminsanayn koox markay koox la dheelayso way muquuninaysaa oo way ka badinaysaa laakiin muquuniska ayaa meesha ka baxay hadda waa garta waxa kalenta oo deysan oo xiiso lahaa in kooxaha afrikaanka ay awood badan ay muujiyeen inta uu koobkan socday taama waxaan oran karnaa in ay kooxuhu isi soo dhiseen mise waxaa oran karnaa inay u suurtagelisay inay meelo badan oo dalalka yurub inay ka ciyaaraan sida u sheegtay waxyaalaha badan bay ku jiraan ayagoo walba yurub way ka dheeli jireen inta badan ciyaartooyda afrikaanka laakiin waxaa u malaysaa inay istuseen in kooxahan kale aysan ka awood badneen iyo waxaan kaloo qabaa naftigooda yurub iyo latin america markaa fiiriso kooxaha ka socda ugu yaraan 4-5 ciyaartooy oo magac leh oo laga cabsaday haysi jireen
حتى وحا أملاي سا فرنسا لن إنو جوغ لي إمبيمبي أو جوغ عيد لغا عبصدو أرجنتين وحا جوغو ميسي لكن إنك سو دادي سا يكور أو كعدي مركا مجيران أفر يسدح لغا عبصدو هل هل حبا أيا كجير تاس أيا وحي كانت إنا استوساني دعان أيا رتويقان وحوينو إني دحايا مالي ساس دراديد أن ماش سعنو أو مروكنا وحا أن كو أمانين وحيتا كوحان أيا أيدو أي كسرتي جون جوني عيرتي هان أو مجعل ميسن كسران تاسان أو كنتي ودي جركود إني مش أي مانتي جوجان أي جاران. وأكتر ما سنت هاي لقمان أو دوحة كشرة ولي ديار مها عد كيسة أيانا أهين عد أد ونكسن ردونو قصو نقدنا والله هذا دونا فرنسا يات صو هذا القادة دي سنة أو إمينكا وحيتاجن هين عيرتي وجود بيسي فرنسا هل كان محاك يعني أود مسافر سام. فرنسا حنصعنا كوب كإني بأيجي هايستان. أو حن أقنع عيارتي بدن أكده وعمل وبقبة كده وعنو أنجولا كوتيا كده وعناي بنزما كده وعنا حدنا فين اللي جوكتا تاسو حي كنتو سيسا إن فرنسا أي تاكوح أودل أيو عيارتي بدن مهم كما قيين إني حدنا فين اللي كأي تمد إماتك أي تمدنا وحي كتمد وحن قباء أودود أي كي يمدين وقل عيارتي في عن أي أجوغ أو فرنسا وحاوما ليسا إني سو ساران عيارتي تيالة إني سو ساران أو أدوية من كودة ديلا يوروب يو إنت بدن كودة ديلا أياجر مركا تاس أيا وحي كانت فرنسا إني فاينل يمارين وحانا قبا إن ما أنت عيارتوي أوفي عن أدونك لما غاها إنو يا قلي إني بيمبي إنو فرنسيس أويا مركا تاس أيا وحان قبا إني ماشا أي كانتي أودو دي إني ماشا أي كجوغان أي سن كجوغين وح أو عيار عيار مركا فرنسا وحان دي أكرتو إني وحان دي أكرتو إني كوب كان مرسد حد أي قاتان أو أي يوسان لصو عن أرجنتين لو الله مري أي قادن لك وحا أمري دونا إني سد حيث دونان سد أي أبادن تا وقرت أود أرجنتين وان إيمان دونا ما هو بإنو ولي لقمان دياري هاي إنو نوغسو بيركرو لقمان أدي أنكسو دو إيو مركلا يقبلو حد نوغو ورنتا إن taageerada marka la joogo dooxo taageerada sidee bay u muuqataa laba koox oo kaliya ayaa iminka isku soo haray waa Argentina iyo France guuxa dadka carabeed ee gobolka ku nool sidee ba halkee ba ay u janjeeraan waxa filayaa inaad si fiican ii maqleyso maxamed xaraalo hadda magaalada dooxa maxamed waxa ku sugan taageerayaasha dalalka Argentina iyo Faransiiska balse waxaad moodaa dad fara badan ee taageerayaan xulka qaran ee Argentina oo ay u badiyeen dadka Eeshiyaanka taageerada waliba ciyaariyanka dadka Lionel Messi ay ku taageerayaan xulka qaran Argentina inkastoo taageerayaasha tirada badnaa ee dalalka kale la kala socday ay labada xulal kala safteen oo Faransiiska naftigiisa taageerayso haddana meel walba waxaad ku arkaysaa maxamed xaraaro marka magaalada Dooxa iyo dalka kale ee ku sugan tahay da xulka Argentina dadku aad u taageerayaan waliba dadka Eeshiyaanka u balan wabaasatahay luqmaan Argentin awoodeeda deysan hadii aad hal iyo laba inooga shaqto inay koobka qaadan awood muulay Argentin san la socona awood ay leeyeen oo waxaan ognahay markay ciyaarayaan qaybaha hor in weerar lagu qaado oo inta badan la isdhaho Argentin way liidata ay gadaalna ka soo kacdo taasna waxay ku tusaysaa awooda ay leeyeen qasatan inuu Messi oo meesha uu joogo oo waxaan la soconaa Messi asigoo 17 jir inuu kooxda Barcelona oo ku biiray markaasna oo u dhaliyay goolal aad iyo aad u fara badan oo ilaa iyo 700 iyo 672 gool oo u dhaliyay hadda 7 mar uu ku guuleystay waxa loo yaqaan Ballon d'Or haddana 5 gool inuu leeyahay oo wali 35 jirna oo yahay ayna u muuqato inuu naqo doono ciyaaryahanka ugu fiican meesho dhan inuu naqo kar ayaa dhici karto marka waxa ka si karta sidii hore ma laakiin markuu rabana uu dhaqaaqa markuu rabana oo istaaga oo sidii oo yeelay ciyaarahankii oo Kuriyeeshi oo istaaga dan oo ka dhaqaaq markii wili aqliga iyo farsamada ay ku dambeeyay waa gartay deysana gabagabadii barnaamijka ayaynu ku soo siqeynaa hadii aan Luqmaan u baaqo Luqmaan anagu idaacad shaashadaha ayaynu ciyaaraha kala soconay waa nooga dhaweeyd labadan kooxo isku soo haray Faransa iyo Argentina toos ayaa u daawaneysa maxaad filaysaa haddii inay dhici karaan marka la eego sida khabiirkuba sheegay maxamed xaraaro xulka dalka Argentina oo Lionel Messi oo deegaan weynaday laakiin la dheelisan karin ayaa ciyaaraya sidoo kale xulka Faransiiskana waxa uu ciyaaraya ciyaarahanka shaqula aan la dheelisan karin ee Mbappe marka waxa ciyaar adag baa horta dhici doonta xadda madaxda dunida ayaa daawan doonta
waxaana ay u badan tahay sida dad badan ay saadaalinayaan maxamed marka la sheekaysato ama taageerayaasha in xulka Argentina ku guuleysan karo koobka kubadda cagta adduunka oo laba jeer horay ku soo guuleystay sidoo kale taageerayaasha Faransiiska ayaa waxa ay ka muujinayaan in ay ku guuleysay xulkooda qaranka oo mar labaad mar saddexaad ku guuleysanay hadii markan ku guuleysto ahna marka labaad ee saxliida ay u qaadi doonaan koobka kubadda cagta halka ciyaaraha ay ku guuleystaan labada xulba si weyn ayay isu diyaarinayaan garoomo kala duwan ayay ku tababaranayaan macallimiintooda iyo khubarada ayaana maxamed oo saacadii ku dambeeyay kala kuma sultanaas sidoo qaadi lahaayeen maxamed oo waxaan xusi lahaa ugu dambeyn in dalka qatar ay isku socday koobka kubadda cagta adduunka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga faa'iiday ahayd in dad fara badan ay qaateen diinta islaamka kuwaasoo dalka qatar uu fududeeyay in dhaqanka islaamka ay arkaan si wanaagsan loo qaabilo si siman loo qaabilo adigoo badan bilaa sanad siiyo eedaamkana ay maqlaan aad iyo aad ayaad u mahadsantahay waxaan isugu doonaa kooxda ciyaarta luqmaan aad ayaan kuugu mahadcelinayaa barnaamijka 20 sekan ayaa ka dhiman yaad isleedahay way guuleysan kartaa aniga isma iiga badan tahay haddii difaacaan la fiiriyo Argentina ayaa difaac fiican marka waa gabagabadii waxaan aadayaa aniga dhankaasi Argentina aad ayaad u mahadsantahay daysan iyo luqmaan oo dooxa iiga soo biiray inta ay barnaamijku soo gabagabeynayaa nabadgelyo.